بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله مانتا كولومبوس أيا معنا شركة جيرة شركينا أو كسوق أبقالن بلشي جاليد جرير وين أدي إلى إيراء لكديغو ميل كستو أو الدنيا أو روغن إنا أو الحمد لله شكر شركة أنسدي إن دياو إيو حالدس إنا لسعودن مركي أنا إيو قدومي عرما بلشيدا بوبليك ريليشن شيب كولومبوس أوهايو ماي سكر دوباية ددك أو نفت ديو سنهورن شمبرا أو نفت ديو سنهورن ميل كستو أو قبلد كوكوين كي ديار سروه كي غاري سروه حلقنا حل حون إيه oo xilligan aad xilluhuun oo waqti baraf dhiyo waqtigi mareekanka ku guunyeen barafka oo nafta diyo soo wureen ina maanta alxamdulillaah qoomiyadan ina shirkan oo ku soo qayb galan ilaahay allah ka siyo iyo ulaadiyo kor allah ka dhigo shambara dadka la dhaaw shanta shambara dadka la dhaaw ay maanta shiriyo colombos ku furunye soko dhowaada shirka furunye markii aniga aramaha bulshada ayo shirka nin furunye saacadan way ka bilaawato. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mike bilaawane gadoome beeladiyada beelaha shanta shambara beel shanta beelood oo shanta shambara ninkoon ku hore oo aya Usmaan Abdi Maalo insha Allah. Usmaan Abdi Maalo ku soo dhawow kalmateen ka jeedin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaan dadka beelaha shambarada shanta shambara ku kooyan maana salaamintan unugu aa shanta shambara maanta may ku kulugnay maana beesha gobolka maana Columbus Ohio maanta maana aragtidaana oo ku horeeyta shanta shambara oo bilaabadayto maanta way may rabne wixii oo aran oo shanta shambara ka saabsinya ina maanta maana ku guul deerno shanta shambara kusudowada shirkaan maana sidan ku furinay may rabne qof kasto maana ina isdejiyo qof kasto maana muqof sheek waramo maana unno may anne maana dad Soomaali ah oo jareer ah iyo anway saasa ogaada san oo deegaan maana oo sagaal gobol gaasa ahaan shanta shambara may deegaase maana jubooyinka jubada dhehe iyo jubada hoose iyo deegaase shanta shambara walaalyaal maana may rabne maana dawladda federaalka uno may ku ogsadaane in maana xaqoogaan maana xaqoogtaan nisiyaan in xaqoogtaan nin ogolaadan saasa karabnoon haddii una ana shanta shambara Soomaaliya may degaase maana lawa qof la degaas way jila iyo jareer la degaas way may rabne jareer in la siiyo xaqoogtas iyo rabno way walaalyaal maana ku soo dhawaada assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gadoomiyaha Manyasa Jele Abdulla Jele ayaa kin ku soo dhawaayay shirweynaha guud ee beelaha shanta shambara
ee Columbus, Ohio. Jele Abdullah Jele. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shirweynaha shanta shambare oo hadda oo ku furmi gobolka Ohio Columbus dadweynaha ka saqayb gali oo sharaf leh oo dadka deganyan Columbus Ohio madaxda Columbus Ohio walaalahayna gabdhahayna iyo dadka oo martida oo sharaf leh oo meelanka saqayb galeen oo gobolada kale ku kooyeen kulligan aati aati ya sin salaame aniga magacay may la dhahe Jeel Abdullah Jeel mayka dareere qawilka beesha Minyasa gudoomiyaha beesha Minyasa iyo ka dareere United State gudoomiyaha good beesha Minyasa United State iyo ka dareere kolay aati aada sin salaame may ka kooda rawe labo qodob iyo ka kooda rawe hadii uu eena shanta shambara gobolada may degane jubada hoose iyo jubada dhexe iyo degane anaga may ka kooda rawe marka qodobka koobaad torta salaanta ahayd kulligan sin salaami kulligan salaaminta madaxda sharafta leh iyo wariyasha oo meesha ninka saqayb galen wariyaha radio Muqdisho SNTV hadda oo marka anigani duwe kulligan salaami oo kulligan sin salaami marka may waan number qodobka labaad waxa way deegaanka jubooyinka iyo deegaanka anaga shabeelaha hoose jubada hoose iyo jubada dhexe marka jubada hoose iyo jubada dhexe ay degee shanta shambar iyo degaase shanta shambara markii la siin dhahayna macnaha shan ma aha shambarada macnaha shambarada ilaa siddeed waaye marka saddex gogolna degaase laakiin lama gogol ayaan ka badan yahay degaase marka shambaradana marka shanta gogol ii shanta qofood oo hadda oo la dhahay shanta shambar la dhahay waa dadka hoggaamiyasha oo shanta shambar waaye laakiin shambarada marka badantee may ka jiraa marka Minyasi ka jiraa may ka jiraa marka Minyawa ka jiraa Majindo ka jiraa Milima ka jiraa may ka jiraa Musuguwa ka jiraa marka Mukuwa ka jiraa marka shanta shambara badanta ila 8 ila 9 way marka may rabne hadii uu eeno marka shanta shambara odayaalka hadii uu eeno marka may rabne haddii uu eeno marka shanta shambara madaxdiyo marka may rabne shanta shambare may la tahay marka madaxweyni la tahay madaxweynkiigeen la tahay shanta shambara may la tahay marka barlamaan la tahay gudoomiye barlamaan la tahay kiigeen la tahay marka dadkan inta fadhiyo marka madaxda shanta shambara waaye gudoomiyasha iyo gudoomiye kiigeenyasha shanta shambara way anigana may ka dareerna marka qawaailida sida Minyasa, Majindo, Makuwa, Milima gudoomiyashe waaye marka marka maapkan waxa waaye shanta shambara meeli degaas waaye marka shanta shambara meeli degaas waaye maapkan Kismaayo Kasabilaaw Kismaayo Kasabilaaw illa marka may ka jeese marka buala ka jeey shanta shambaro oo meeli degaas way meeshan meeshii oo geedkii oo fadheeda jiri way gabdhahaana tusi geedkan marka waxa way geedka oo macnaha fadheeda jiri wayna si bundo odayga la dhex jiri meeshii fadheeda jiri way inta geedkan tan waxa way warshada mareere way marka maabkan maab oo maanaha oo gacan lagu soo qori oo gacan maabkan oo markii adduunka qumanaayay oo dawladda oo marka oo adduunka qumanaayay iyo maabkan sabahi way marka jubada hoose iyo jubada dhexe way tuulooyinka ka jiraan dhan way kuwa marka tuulooyin far badan hata uu aan ka saayna iyo meel ka jiraan oo kumuuqdan aragoyna marka marka aniga mayla ka saayna marka tuulo oo yar yar oo hadda uu ka kasaanayo jiray laakiin odayaashayna hore marka tuulooyinka
sida oo maana hata waxyaala oo la dhoy Netherlands dhan ka jiro meel la dhoy aragni meel Masri la dhoy aragni meel farabadan iyo ka jiro marka tuulooyin farabadan ka jirto oo shanta shambara oo degaas oo marka geedkan anti kiyaalo maana oo shanta shambara marka geedkan marka may waa shanta shambara odayaasha meeshi fadheedeen way geedkan oo kuwada tashad jiran way marka dhulkan dhul oo man shambarada degaas way haddana may aragoyna marka sida oo marka oo jubooyinka iyo intay iyo dawladda federaalka iyo dawladda sida oo macnaha dawlad goboleedyada marka may aragoyna ina marka hil dhibaan dhanba marka may la ninka jirta lama hil dhimaan wasiirna may ninka jira marka hal wasiir dulki una deganan dulkan way maynina dhahay marka may ateena dad oo minority ateetan dad yara ateenan dhahay dulki una deganan waanu maana dulkan way inta sqarnan deganna dulkan marka maynina dhahay marka may ateena marka 0.5 miya moogi 4.5 ateenan dhahay onagana 4.5 maano dulki una deganna bakan way marka tuulyaalka una deganna kan way marka Soomaalina may degee jilaa jireerada degee Soomaaliya jilaa jireerada Soomaaliya degaa dhulkan dhan dhulki jireerta degintu way marka markii oo 0.5 nin dhay uno dad yar miyaad dhulkan hada 4.5 ma aniga markii inta degigno marka marka may fadaane shirkan may isku kooyni hada odayaashayna oo may isku kooyni Ohio in macnaha anaga ee dawladda federaalka iyo dawladda Jubaland xaqayna ka halno waxay uun kaleeno inaanu ka halno iidona bilaayeen ahayna ila fadheeno ila haajono oo adduunkuna ninka aqoonsado adduunkuna ni caawiyo marka iyo rabna shirkan ma isku kooyni taasan isku kooyni xumaan misku kooyne ina dawlad aflagaadoyno misku kooyne marka ma isku kooyni in macnaha anaga xaquuqteena halno iyo isku kooyni kolay khaira sin rajaa kulligiin sin salaami hadalkay inta ku soo koobe laakiin dhulkan dhulki uu degaan way sinka naga hadana ha dhulkan dhulki uu degaan way salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu kulligan sin salaami kulligan salaamantan haddina ay ku soo dhawaaye insha Allah diilayn diirne aws maxamed gab gadoomiyaha beesha reer majindo insha Allah aws maxamed gab ka soo dhawaaw adina kalmateen ka jeeso insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillah wa sanaa lillahi wa salaatu wa salaam ala rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu maagay meel dhahe aws maxamed gab yaalay dhahe maagay meel dhahe aws maxamed gab yaalay dhahe mayna ku soo ode majindo beesh majindo ku soo ode gudoomiyaha ki higeenga majindo ay marka hadii Ilaahay la kaalo may ka hadal raad Ilaahay la kaalo Ilaahay indeedna xaqoqta oo nakalna Soomaali xaqoqta oo nakalna Soomaali oo sagaal ko gobol uu deegaana ina ka hadalo saasafada Ilaahay la kaalo xaqoqta may ka mid tahay inuu may deegaana shan shambarin ee dhahe anaga may inuu dhahe shan shambarin ee dhahe anaga mayne da shan shambare ne da he mayne degane jubalanga degane haquqtan may ka ramin haquqad ina leen siyo marka shan shambar uu nuga hadii ana haquqtan eedan ku tumadi haquqta samay ka osdan hadii la ila ka halo dawladda jubaland dawlad goboleedka jubaland iyo federaalka dawladda Soomaaliya ka osdan haquqtan ina la saaro tii lamayna may ka wasadaan hadii la ila kala adduunweyna yaa in sheegan xaquuqtan inaan inisiyo xagga Soomaali eedan ninka eebta halti Soomaali xaquuqtan eedan ku tumadooy marka dadkii hadda oo la ku tumada oo dhulsha la haysido ama dadkii dhulsha hadda la haysido dadkaani waaye dadkii marka alxamdulillaah rabbil caalamiin la dilaa oo mulugmiisida dadkaani waaye xagga loo in educationka sidan oo iskuulalka wax kasta dadkii la ka tumada ama noolashada dadka la keyga oo dadkan waaye maysiin ku osidee oo dawladda federaalka may ku osidee ama dawladda Jubaland may ku osidee in xaquuqtan miiska saarto hadii Ilaahay la kaalo taasasiin ku osidee marka hadii Ilaahay la kaalo marka may kale osidee marka aan geeg inta ka salaame odayaasha
odayaasha oo nisa dhawaayeen oo haya Columbus odayaasha marka nisa dhawaayeen alxamdulillaahi rabbil caalamiin siinka mahadiyataas macallimiinta mashaaqiinta intii nisa dhawaayeen dadka aqoon ahaan dambaysiinka oo sida isin marka isin hambalyeed waaska isin nisa dhawaayeen alxamdulillaahi rabbil caalamiin may dhahayna macmooyinka iyo isin nisa dhawaayeen meesha marka isin maxasintan marka isin salaamaysiin amaana dilay laga halo marka anigu marka may hada aqoqtan ama in doodayna xaqoqtan in ka halno jubaleen shan shambar hadii uu ana assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wabillahi tawfiq aadi aad ayaan mahasinya gadoomiyaha guud ee beesha ee reer majindo hadii la ay ku soo dhawaay abdirahmaan ajmalo ee gadoomiyaha reer munyika iyo munyamwezi insha allah di line dirne gadoomiyaha beesha reer munyika ama munyamwezi abdirahmaan ajmalo ku soo dhawaaw a'udhu billahi minash shaytan rajim bismillahir rahmanir rahim intii oo ninkoyti martidi kor ninkoyti 104 quraan kariinki sinka salaagni sin soo dhawayni waana go'aanki aan ku waramo hadoo hal agency leeway agency ku waramo maana go'aanki wadida shanti shambara agency ku warame shanti shambara may degaase sagaal gobolood degaase sagaal gas gobolood shanti shambara ayaa degaase deegaan eta haddi may koosidaane dowladi oo Soomaaliya inna ninka garabsiito oo wadanki oo shanti shambara oo inna oo hawuugsano nisiito saasun koosidaane shanti shambara wal hadi sabahi mee wal hadi la asaaso ina mee horban ahaydi shanti shambara dulkas jubada hoose ay laksa deeri shanti shambara laksa deeri shanti shambara iyo laksa deeri hadina shanti shambara may la ka dhigi ina oo dulki la ka daro oo doonjo la ka dareero malam baahinayne dadki oo Soomaalidi walaalogaano way waa meedo ka dhalani waa isla jirne waa meelo sida gigna inna iyo haquuqtano inna oo sharaf ahaan oo inna gaanta ninka saarona ahay kolay insha allah adun weynayna walkasto on dirsidaane si un oo maan haquuqtano oo ka hal lahayni degal marabno inna dhig biino marabno inna sijidno marabno unu daawle gijirne daawadaano inna adun weynay naniga ogoon sido oo haquuqtano si unu ka halayni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aadi aad ayaan mahasinya gadoomiyaha reer munyamwezi iyo munyika abdirahmaan ajmalo marka hadina insha allah ay ku soo dhawaaye gadoomiyaha reer mlima abdirahmaan gab ku soo dhawaaw gadoomiyaha reer munyika assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ta'ala walaalayga gobolada kale ninka ala ninka kooyeng maysinka salaame salaan sharafta le assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tan kale na kulunkayna ila ninka digo marka maysin sheega walaalayaal anu yaan meesha man kooyne ina buuqno hadalna ku buuqno waan man kooyne may un kooyne yaani haquuqun dood anigu aa Abdirahmaan Ali Abnuur oo maga milima ka hadalooy gudoomiya milima ka hadalooy waa gudoomiya milima ka soo dhawaa ka hadalooy marka maysin sheege walaalayaal may baahanya in isku duubnaano marka hore uu dhamaantayno hal ul naga nafadooy tin kale lamayna anin kanagane yani hadal dayno in hadal oo kumir gala nin ahane marka hadal oo
maanta bilaabidina ninka aane hadal horan jiraaya hanagado hadaladaynu oona soo qaadano waqtigii hore oo odayaalka inuu soo mareena iyo waqtigan hadda aadirkan uu ruugnay tii kale sadaay maysin sheege walaalayaal anaga meel kusoo bani gobolka kusoo bani gobolka kusoo bani yaani gobolka jubbada dhexe iyo jubbada hoose way marka haddii kusoo banina may dagaalni kusoo barakeeyey dagaalka kusoo bani marka haddii koyn ina ono isdhigino malinbaayo xaquuqdayno ina raadsino yaa limbaaya oo diriranka jiraayna oo daawananka jiraayna si tartiib siyaasiina ka qaadino lanku baayanya tii kale afaraadan isiin kusoo gabagaya uma etaa yacni dowladayna soomaaliya xaquuq kolena xaquuqdayno si naxariis inaninka siito lanku baayanya oo si sharafna leh marka anoo ada halkan ka dheerayna una ay goosinya maysin sheega walaalayaal inaa iskiirnaan suubinoona iyo dulqaad na suubino howshaynana hoos inaanan ka dhiine oo si duubnaan talyaani may dhe yaani trikalore trikalore maalaja mayla ka jeede saddex kalar way saddexdaas kalar haddii hal kalar ka shaqaydo sideeu halkaas kalar ma sheene walba way laakiin tilkor haddii iskiri jira sidaadi meel ku dhufinto ma guhaaso weligee marka hadda shanta shambarana nidhayununa shanta haddii aad iskirinayni may sheenasa shanta shambara markas walba way zero way hadda anaada halkasiin ka dheeradayna walaalayaal iskirinaanta shanta shambara la dhay ina suubino iskirinaano iyo lambaayna assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu gadoomiyaha beesha reer mlima aadi aad ayaan mahadsantaa cabdiraxmaan gaab haddina insha allah haddii laayin diilne inta ay kusoo dhawaaye gadoomiyaha guud ee baarlamaanka beesha shanta shambara soomaali xasan mahaad tafadal soomaali xasan mahaad gadoomiyaha baarlamaanka shanta shambara kusoo dhawaaw assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ha ay halkan kusoo dhaweeye walaalayaalkayga oo shanti shambara oo gobolada kale ku qoyan yaa kusoo dhaweeye markii uu horeyta horta koo kusoo dhawaada annagatoo majindo annagatoo nyaasa annagatoo makuwa ama annagatoo milima kulligiin ba soo dhawaada ay kale kusoo dhaweeye meelan halfadan oo quraxda badan yacni maanta gabdhihii maanta ciyaantan dhan ku hoolinaayeen oo aad iyo aad oo ninku sameeyeen quraxgan fara badan ama shanta shambara awgeed geegi ina bannaankiisa bato hunjehe iyagana hoolaaska qabadeena iyagana ku mahadsinyeen geega waxaa waay markaani runtiisin sheego banaanbax oo shanta shambara oo qurbaxsa jirta yaa maanta banaanbax qabte meel alla meeshi roogtana maanta iyagana diyaarnan eyan waana ogyan waana ogyan waana ogyan si fiicannan ogyan meel alla meeshi roogan adduunyadii dacladiyana il socdan maysiin sheege annaga maylan dhehe shanti shambara shanti shambara may degaase jubbooyinka gaar ahaan intay ka degaayeen jubbooyinka waa gobolka jubbada hoose gobolka jubbada dhehe iyo degaayeena iyo nabaahiye dhanba iyo degaayeena marka markii aan kasoo koobo gaar ahaan shambara waa qof taarikh kale waay dhulkaas jubbooyinka nin aan ogaynina male awgeedo oo musabaro oo kalandiima oo nasiibuundo dadkii taarigaha hore oo dhulkaasayto oon kusoo dagaaltimen waay nin oo ogaynina male marka may un baahinna dadkii oo haddi deegaanka oo gabaabsi ka e
iya awgeed anaga maanta banaan baxgan sasuubini maysa ku suubini in yani haqayna way eh in anaga dowlaanka ama adduunyada in sheegno adduunyada inaan sheegno anaga xaaladaynu halagii ku sugunta waayo may kasoo banay soomaaliya nanisa barakii markii sa barakacnina dagaal ba kasoo barakacni marka markii sa barakacnina may koyni kenya kenya markii kasoo ku banina maysan banay united states may galnay Bruses, Bruses kaza kukoini. Hadda may lena dowlayonka hadda door dowladood la kadisi Soomaaliya wal haqayno inu ka helne majiro wal un haq inu ka helne majiro horta dowlayonki etti dowladood la dhisi damba wal un haq e ka helne male. Hadda sheegoyne dowlayonki dhisiyeena ama yani in iyo ajumma quruma ka dhayso ama AU dadki haddi oo haysido dhulki AU iyo ajumma quruma ka dhayso way iyo niman kale oo haddi oo Soomaalidi hor socodyo aan iyo doqab dowladeed lan ku bilaabid qab dowladeed ya ku wadeen qab kas dowladeed ka ta malinka siina uu haqayn way ee nan nisiina male nan marba nisa taabidi hata majiro oo dadkan dad goshan degaw oo dhulkan degaw way dadkan in nan niday male taas aati aati kuskus mi ka fadaane dadkii hadde Jubbaland madaxdi ka heeyo iyo ka rabna kuskus mi ama aato federaalka dawladda weyn oo Mogadishu ina ka rabna yani ina haqayno ka helno ina nisa taabito ina yaan baahayn may ma kontonka gobol lamba degaane uno dadkana hal dagiya ki ngerti lay le dogin haddale kuma yaad anina haddale oo dadkii dowleyonkaasna oo haddi haayaan wadanka may unku baahayna in ayo uniyoni aragona in ayo ni ogaadan ina shanti shambara eto oo dhulkas degaaso ina uno eno dadkii ka dambeeyay oo dadkasna ee dadkii dhulki degaawna dadkan inaan fadhiyaan ee odayaashan ama dadkii masuuliyiinta ata waa kuwan inta roogan ama hooyoonki waa kuwan ma in baahina in garabna ninki siyo haqayna ina ka helno uno jubooyinka ina haqayno ka helno baahina jubooyinka ninki sabarakii gaajo iyo dagaalba barakiin baatkiyaar ninki sabarakii jubooyinka ma in baahina haqayna ina ka helno aati aad dowladda hadda aadan madobe madaxweyne ka aya aati aad raasigna laakiin ma in baahina hagayno inaan aadan madobe aan ka seehina hagayno inayno isaga diyaar ninki siyo ningweero haqin waa ku nido taas ku baahina jubooyinka dadkii shanti shambara dagaa jubooyinka anaga waay dadkii shanti shambara ee jubooyinka dagaa anaga waay aadan madobe aadan masuul ka meesh hagayna yaa la duufsani haqayno si barer ee jaabka ku jiro oo kugu yimaado assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aadi aad ayaan mahadsan yahay gudoomiyaha baarlamaanka ee shanta shambara ee Soomaali Hassan Mahad markii insha Allah meeshan ay ku soo dhawaayay hadina gudoomiyaha guud beelaha shanta shambara gudoomiyaha guud ee beelaha shanta shambara Abdirahmaan Wuliyo Ibrahim Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sin salaami dhamaan beelaha shanta shambara ee isku kooyan miilan dhamaan tan sin salaami boqolita mana farta sin ka salaami ana magacay may leedahay Abdirahmaan Wuliyo Ibrahim oo ku nool San Antonio Texas dhamaan tan miil kasta baruugtan ama miil kasta ku kooytan sin salaami koodi ay ka bilaabe dadweynaha oo ku nool Ohio Columbus sidii xafladan nin ku soo dhaweeyteen aad iyo aad iyo tin ka mahadeliye sidii oo soo dhaweeyteen nin ka soo badan oo ilaa haddana nin la roogtan ilaa dhowr bir ka mashquulsanayteen dhamaan tan aad iyo aad iyo ka mahadsantaan oo ku horeey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Hassan Mahad
قدومي كهجينكا بيلها شنت شنبرة حسن أبو حسن كما قادر مدتك إيو سيدا أو حسابي كهجينكا كبيرو سعيد حسن إيو سيدا سيدي أو قاسن شمات إيو أنتي كلا أو هوشان سويدايتي دمانتن ميسين لا آتي آتي أنك مهاتسنتان أي كلمة لانك سلامة سلطانة بيشة شانت شمبارة أو قدا لي فاديان دمانتن سلام غارة سنسي جيدية غلاها أو فلنتا بيلاها شانت شمبارة دمانتن سلام غارة سنسي جيدية غلاها برلبانك بيلاها شانت شمبارة سلام غارة سنسي جيدية دمان قدومي ياشا بيلاها شانت شمبارة إيو دمان كهيجينة دا إيو معمولة دا dhamaantan basin salaami boqol tuman afarta sin salaami dhamaan maamooyinka meeshan fadhiyaan intii mas'uul ee iyo intii oo shacab ee gabdhaha dhalinyarada dhamaantan sin salaami boqol tuman afarta sin salaami salaam kadib iyo idaacad oo meeshan niroogta SNTV oo ishan meeshan duubitaan ninka hayto oo rabno inii warkaayn banaanka dhibto in mahad gaar aysan ka jeediyay intaas kadib shirkan meelan isku kooyni meelanka magaca dari shir weynaha guud ee wada tashiga beelaha shanta shambara beelaha shanta shambara may digaasay sidii hore balseen ka sheegi gobolada jibooyinka gaar ahaan jibada hoose iyo jibada dhexe marka sababta meeshan isku kooyti may way marka beelaha shanta shambara sababta meeshan isku kooyti may way beelaha shanta shambare dhulkaas iyagu digaayaan markii la shalbihiyo dhulka 77% ay degay goboladaas beelaha shanta shambare digaas iyadoo meeshaas deginto iyagu meeshaas sidaas u deganyaan waa xaquuq ee haba yaraatay iyo ka haysada ma jiraan Soomaali dawladda badan la kasadhisay intaas dawladood la sadhisay waa xaquuq ee iyaga iyo ka halan ilaa iyo hadda ka haysan ma jiro marka sidaas dartiye ma aamusnaadan in xaqayn raadsano in xaqayn meel kasta meel in ka halan in ka raadsano taas way tiimaan meelan isku kooyni oo ku kooyni gobolada Mareykanka kontonka gobol meel kasta la ku kooy oo meelan isku kooy taas way marka xaqayn qaabkan raadsadaan marka qaabkan raadsadaan may way hadii xaqooqda in la ka tumudi hamin maalinnina dilawnina dhaca wax kastana in ka soo bii marka hadda wax la dhaho aamusnaa maniyaal may diyaar anay in xaqayn raadsano marka xaqayn may raadsadaane in la kulugno maamulada wadanka Soomaali ka dhisanyaan maamulka Jubaland ku horeeyo oo madaxweynka ay Ahmed Madoobe in xaqayn ka raadsano la fadhiisano si oo maanaha oo waxa ay in xaqayn ninsiyo maamulka ka dhisan Kismaayo sidii ka war haytan maamulkaas may roogtay maana illa sidaytan heer dhawaan ka dhisanyaan maamulka oo la dhaaw ay qolada oo la dhaaw maana shanta shambara lama heer dhawaan ka jirta wasiir may ka dhisantay ila 20 kaas wasiir hal wasiir aan ka jir anti kal dhan ay gaadi dadkii kali gaada gobolkan may degantay boolki 70 uu ni degan marka taas suurtagal nagadaase ka amusnaad korne ma ka amusnaad korno way saas dartas waa in haqaynina siya haqaynayaan kooyni uu ni raadsino inuu haqayn halno eedun ka hadgudwaan ma jiro iq xaqsheen ko ka seedan ma jiro laakin onagu ma in baahanay haqaayn inuu halno haqaayn waa in nala siya dawladda federaalka kooyti dawladda federaalka Soomaali ka dhisan dabayl ka dhisi 4.5 halle 4.5 ku 5 ku nin noo dhigi hadan uu kaliya in ma wahi kala oo yasas ka shabayaan dhan uu nin ka shabaa kulli mayna dhaymaana 4.5 halle sin dhahay law boqol toddobaatan iyo shan hil dhawaan wiil ku soo bii lamadaas 175 shantaas hil dhiwaan munmay ninka jirta shanta shambar markii loo lam hil dhiwaan ninka jirta wasiir illa 40 wasiir la soo bii wasiir ku yigeen may ka haysan maana lam ninka jir hal yan ninka jir hal wasiir marka waas wal oo diin dhigaas maaha waa oo shariiga taki gaalad weydan dhigaa maaha sadaas dartas may baahanay haqaayn in inuu halno iyo meelan san ruugsini wehe saadan la ka bilaawana tilaawadaas ay bilaawati maamulada Soomaali ka dhisan yahay maamulka oo Jubaland in haqayn ka raadsino
dowladda federaalka in kiraadsino dhibaatooyinka dadka in dul saarnaa in la qaado in iyo ururka igaad la kulanno la fadhiisano ururka unitation kan la fadhiisano meel kasta meel uu haqaan ka hal gool in uu raadsano wixii saacadan ka bilaabo iyo shanta shambar diyaar qaata ee marka sidaas dartiye iyo shirkan waantana isku kooyni qof kasta meel uu rogo in uu ogaado in la socdo in shanta shambar wixii saacadan ka bilaabo haqsheen in raadsato in diyaar qaata hadda heer may taagantay tii oo maamulka markii la kasbayay hadda may lahay sidee waqtigii idinku ogaaytay ilaa iyo hadda maamulka may ka kooban yahay kismaay goobeyn masdhaafaw dhinacaasna ila bar dheer masdhaafaw dhulkii oo shanta shambar deganay tii dhat la gali la dhaafay iyo dhat ka jiran iyo meel ka hayrayaan hamii maalin iyo dhibaato ka dhax jiran marka sidaas dartii may ka shaqeeyaan sidii dadkan dhibaatoodaas ku dulqaad lahayn in meel kasta meel uu mar koran in mar roodi ilaahay do had may dhoyte maamulad la dhisay markii kismaay la kasbo ila goobeyn ila UNTF mudow dhulka kan meel bulo gaduud iyo markas la sheegay had meeshii maamulka ku ogaay kismaay intaas oo haafadaad oo hal qofood ninka jiraayn had tuulada oo ta goobeyn iyo meel dhoway maana in qof hadan oo maana bantu kan shan shambar in lunguuri waayo in gudoomi ka naqdo marka waxaas ma lan dulqaad karo marka anagu ma in baahanay diyaar aanane haqaayn inina nasiyo qaabkii raadsid lahayn in ka shaqeeyno way saacadan la ka bilaabo dhamaantana siin salaami may siin dhawaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad ayaan mahasinta gudoomiyaha guud ee beelaha shanta shambara abdiraxmaan wuliyo ibraahin marka may raway meelan ina ku soo dhawaayo gudoomiyaha gudoomiye ku xiyaanka beesha shanta shambara Hassan Abu Hassan assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ha anigu gudoomiyaha beelaha gudoomiye xigeenka beelaha shambara guud dhamaantii bulshada beelaha shambara siin salaami dhamaan intii mudanayaal iyo marwayaal ayaan siin salaami aan maalintan ma intaagagne hadii ilaahay idimo in beelaha shambara dhamaanba in haqooda wixii aya in uu raasuno wixii hawlaha oo danaha guud ee beelaha shambara in lan ka hadalo in aayihi iyo leeyana iyo ka tashidan qodobka lamaad may ka hadal kare ula jeedidi una lana sida oo maamulaha wadanka Soomaaliya wadankayna ka jiraan ina una ila qayb qaadano iyo kuwa maamulka gobolada ina una ila qayb qaadano hadii una ina beelaha shambara dhamaanba may kale ka dar kare anigoo gudoomi kixigeenka beelaha shambara guud dhamaantiinba may siin sheego kare qof kasta muwaadin kasta Jubbaland aan dhaladii oo ka mid ah beelaha shambara guud in oo diyaar sanagado ina haq iyo muwaadinnimadas iyo dadnimadasba ina uu diyaar nagado aan maamulaha kale oo beelaha Jubbooyinka ka jiraagna ina uu oo haqayn ka raasino waana iyo ogolaadan sidii uu maamulku on kamid nagad fadni hadii ilaahay idimo maadaama aan qodobada kale may ila xariir karno hadii uu ana maamulka beelaha shambara oo nin dooradi xilkan uu hadda oo qaadni maamulka iyo beelaha iyo antay dadweynaha ba in uu haqyo on raadino hadii ilaahi idimo meel alaale meeshi haqyo ka jiro un in uu raadino wixii iyo kumaqanya iyo wixii alqalaad iyo lagu soo biyaay saadahan ka bilaawa in lagu bilaawa in uu dawladda federaalku ila xariirno hawadiye wixii oo beelaha shambara ka saabsan yahay in uu ila xariirno haqyo in la soo saaro hadii ilaahay idimo in aan in uu la xisaabtuno beelaha kale oo Jubbooyinka degayaan oo diyaalka hanagadoona aan aqoon yahnada hanagadoona maamul goboleedka hanagado wax kasta hanagado in uu haqaayn raasno oo la xisaabtuno inuu beelaha shambara Jubbaland ina aan kadib
إن أون رادينا فدرال كإن أون الحساب تونا حق أون بيلها شنبرة جبلان أون كلنا إن حقاين رادينا مامل كجبلان إن أون حقاين كراسنا هدي كواين وحقاين وهي أون حق أن لنا ويونايتد نيشن كن وهرنكن هدي كواين وإن مركز أيهاين أون كتشانا أون غا إن جبلان أن تاس مايكل كدر كره سألهم لك بالله إن مامل كشنبرة مامول يالتي بيلها شمبرا هو دي ات علالي ات دي او حدا يو استعمالايتي او استعمالايتي نو اقالي اما ميدب قالي ان استعمالايتي انا ان حنكو اقلادو دوغنو وانا ان وانا ان قيال دوغنو او ذهي او مرك او بيلها شمبرا جوبالان ايلتا انا اي بانك صديق دونتو هدي مامول هكالي او ايلي هشي وايان او وحي نحرجي ايوانت ايا كتاشجي ايو ددني مديه ايو موادن مديه اي هدي ايلي كقابل وايو انا اون ايا هاينا كتاشنو مركا انو هذالك كسقو قوايا و او دمانو بيلاها شمبرا سين سلامي كسودوادا ويلكم مامول كسارة بيلاها شمبرا يوانتي اونياشي سلطامد دمان تيمبا يوانت اريمها بلشاد يو بلشاد دمان تيمبا كسودوادا بيلاها شمبرا آذي آذا يان محسنتا قدوميا كوهيغانكا بيشا شانت شمبرا حسن أبو حسن انت ماي رواي انا كسودوايو دي لاين ديرني محمد عبدي حاجي مورغان او كسجيده بيسا بيشا منياسا او حدنا ايا قدوميها اما قدقة دستور دجنتا اما كتير سنة قدقة بارلمانكا محمد عبدي حاجي كسودوايو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان تنسين سلامي ان rek iyo dumar badan maanta salaamantaan maysiin dhahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ay gaar ahaan salaame en dadweynaha reer Ohio oo nin ku soo dhawaayeen en shirkan shanta shambara oo kabilaaweyn maanta en Ohio shirkoodu koowaad la kabilaawi oo ninku soo dhawaayeen aad iyo aad mahadsantaan ugaasiinta salaami suldaaniinta salaami gadoomiyasha salaami salaamantaan walaaliyaal en may rabe maanta en janiskan inaan ku faa'iideysto hadii Ilaahay raali ka nagado fariin inaan diro United Nations ka iyo dowlad goboleedka Jubaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya in aan intro fariintaas oo ku socoto shanta shambara degaaso Jubaland saddex gobol waaye Jubaland shanta shambara degaas dowladii samarni una markii la kasab bilaawo tiisiyad bar military ga markii sa ka bilaawno markii soo burburti dawladdaas may koytay en Abdi Qasim dawladdees arta markii la ka qabadi unu may naganay en jareer ahaan markii na dhaho maynana dhahay address taas koor koysigna ma ogolnayna address na dhaho waay sagaal gobol iyo ka degane Soomaaliya jareer ahaan markii ana okay markii ana kasubaho dawladii kale Abdullahi Yusuf iyo wali haddi roogo may ninka saweena na dhahayna meena 4.5 ano sagaal gobolka degaw 4.5 no kor koy sinye mo gol yo ina lido 4.5 manan galamaw markii aan ku kooyo Jubaland saddex gobol ka dege saddexda gobol aan ka degaw maynka wiinyana gobolada ana degmooyinka aan ka deginyo ana jamaame jilib buale intasna aan dege may la dhahay shanta shambari la dhahay dadkaas shanta shambara aanu intas ka degaw iyo maanta dawladdi la dhisi iyo ana may kaleye hal xilwaan ama laba xilwaan kaleye mayn dege markii aan ka bilaawo haafad la dhahaw
حافظ لنا هاو ان مريري مريري مركيك بلاو مريري كلي مي حكوماسه لواتن تولي حكوماسه كمدان بكلي حافظ كلو وي مي حكوماسه لواتن تولي كلي حكوماسه اسبوري لواتن تولي كلي حكوماسه الى يسودن تولو ان حراوي قنطن تولي حكوماسه الى يفرتن تولو عثمان موته قنطن الى شن الى وات الى افرتن شن تول يا حكوماسه كلنتيه ان كايتوي بمال مي حكوماسه ان الى قنطن تولي حكوماسه انتسنا اي دغه شنت شمبري دغاسه ماين لو حكومه هوس كوين دكمد جليب انا انتسك دغاو انا انتسك دغاو يا مانتا مايكل لاي هليوان هل هليوان اما لو هليوان اكلي من قالمو تاس ان انا كقاددو هل هليوان كقاددو من قالمو واسمين نهاي اي لسمين تتكا ميش دغاين سومالي وينت ميل دغاس يا لسمين ولي يا قادتو اني ان انا قاددو واي مارك فرينتي ان دروي ماي واي فرينتي ان دروي ماي واي كو jareer weyn markii la dhaho in la yidho address in la yidho ee dawladda federaalka taas ina ka fiirsato ee in la yidho ama 4.5 dawladda federaalka taas ina ka fiirsato fariinka dire taas iyo ee United Nations ka ayna fariinka dire ee dhinaca kale markii aan sujeedsado ee Jubaland maamulka Jubaland ene aadan madobe asigana fariin ma indire in anay inan qalamayna hal xilli waan in aan ka qaadado meelas anan qalamayna oo suwali qaadado anigana ina ilmit ahado waxayna ina anay farax in ka saaro fariintaasna indire taas an diyaarangay in aan ka qaadado Jubaland degay anay Jubaland afarti koorne hadii la sahisaawo aniga deganye hadana ninkii inki liisin yaa ayay marka may fadee dawladda federaalka iyo Jubaland iyo United Nations ka may fadee xuquuqdayda inasi tartiib walaalnimo inaanu ka helno xuquuqdayna faraan ninka saaro assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aadi aad ayaan mahasinya Mohamed Abdi Haji Morgan oo ka soo jeeda beesha reer Mnyasa inta may rawaa ina ku soo dhawaayo ururka maamoyinka ama ururka haweenka hawa weheliye Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sin salami sagir i kabir ni sa irajala salami. Magagay may da deha weheliya i dor martidu kuliya salami. Ma anta may anta anisko koinay ina unu haguqta adamet ina unu kudotno dit somali in taladi nasib bundo nang ankasayna malle. Madaha weyna hayno gosya chanta shambara nasib bundo way. markan dadkii oo falatada ah wax soo saarka leh oo Soomaali noolashadii dadkii ka dhisanto una way warshadooda meeli ka yaalayeen dadkii degawa ana ono maanta inna ana malka sidii oo maanta iriidiye war an leeyo yaa wase America dhatiye una Soomaaliya mayna ninka hisaabay dad ana malka oo kaleedan ninka hisaabi waana onona dadkii wax soo saarka leh way Soomaaliya na degane jira i jireera ka degaasa Soomaaliya xaqoqta aadamad Soomaaliyan dalani dad oo Soomaali in daladi una ana markii ina una nini midabta koro diyaar man ano aqayna may diyaaranka ana ina una xaqayna nini siyo jira i jireer talada jira i jireer leway lama maada Soomaaliya ay la dega jira i jireer ena talada una jira i jareer nani ka dhiko iyo diyaaran ana ma ayna ina una 4.5 nini oo dhulku no noole lawa no kor dareero diyaar man ano
in sheegane madaxweynaha maxamed farmaajo iyo aadan madoway may in sheegane in dad soomaaliya ka dhaladi ee una xaquuq le oo una ilo noolni in usni aqoonsado iyo diyaar ana may in una dhulkan in kala la wada diyaar man ano soomaaliyan dhalani dadkii wax soo saarka leeya oo maanta soomaaliya la ku nool yahay una way markii una niso barkii dadkii wax soo saarka lahaayeen markii la soo barkii awaartii soomaaliyana dhamaada waayti dawladuna dhisma waayti ma ay xaq musoo ayan way dad muslim ana ana uno haqna mal soo aya way ilo noolna may dhulkana neen kala la way soomaali ma ka dhalana miya una xaquuq ma ka lana miya may dhulkana neen kala la way xaquuqta aadamaad adduun weynaha waa koono meela uno rokna america wal uno dibni majiro nan la mid ta koorayna majiro waana xaquuqta aadamaad nafta nool halko la ka dhigoy uno soomaali may nin ka dhii saniin ka qabati ina uno adduun weynaha wal hal nin ka siine saniin ka nagati uno may no qabadi soomaaliya konalna dadki oo jeen wabi daga wax soo saarka le uno way inna animal oo kaleed nin gala una diyaar man ano inaanu xaqayna nanisiyo iyo diyaar lahane aadi aad ayaan mahadsanta haawa weheliye idor markeenta may rawaay ina ku soo dhawaayo Halima Mohamed Nuro Halima Mohamed Nuro Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngeega ma intun qoyni shanti shambara iska sadderti ina wal sheegona ina ismada gashidona. Oraad shanti shambara ka dareerne. Qabiilkayna ma jiindo way kasteena. Maysin dhay hadu unu shanti shambara ena gumeysi winka jirna unu huriya ma eno. Shanti shambara aduunu enana ni dhahaw dadki shanti shambara ka dhaladi unu gumeysi ki jirne gumeysi gaino na wallan kapsit kare mee wallan kukot kare na mee hamiin yo maalan gumeysi ki jirayni olkan handiine hortis gumeysi ki jirayni unu haddina gumeysi ki jirna olki di olki handiine na gumeysi ki jirayni dharogayna wal barasho mahaisidayna wal haisidayna male wal maalan wal ba adoon unu ahayni adoon na ni dhajiri adoon kastay dadki adoon tila dhahay unu way gumeysi amin yo maran ku noolayna adina olki dhiga zaaidi le wal unu naruura halni male haddi may banani day 0.5 waye unu makasano waye makasano manjeedno 0.5 nani dhahi kastay nolosha makahaysino dadki jiimadi hoostiya jiinsha dadki le unu way dadki ka tacbid jiri unu way nanoosa eri nanoosa buri wal mahaysino meel walba unu ku bandwaadayna mareekan kuwaynina saas leka ena kasteena Mareekan dharoogayno saaska ayena meel dawladda nin weeroyte male wal ma haysino community ma haysino wal unu haysina mareekuu mareekan la dilo unu way ki gamri dhamo unu way ki darbiyaalka jiife unu way jareer way bantu rafaatsinna meel walba rafaatsinna caakara ma sheekarno ila adduunka rafaatsinna gumeysigasna ay nisaari Soomaali nisaarti beew ma sheekarno Soomaali nisaarti gumeysigas meelon ku faraagano wayni haddi wadanki may badheena unu leena dheena iyo qabadeena unu leena dheena wadanku unu leena dheena unu haddi meel ma haysino kasteena unu meel ba maasno unu jareerena meel maasno meel nam ko toosino iridi ilaahay tagin taxmin iyo maalan leena irita lahan ninka tago keer badan siin rajeeye Soomaali bantu walaalahayno wahi oo haayo kooy martidayno eena sa dhubaada oo haayo Columbus waato magaashe weeri himi la sheegi sa ku dhawaada welcome ohio bismillaahir rahmaan rahiim siin salaami dhamaantan siin salaami 104 quraanka kariinka addadusa siin ka salaami magaaga ali maxamed duro way shanta shambara ku soo da miyaawna eeyo mais maysin sheege Soomaali nin gumeysiday anduunka nabad yaalay baan gumeysidayen haddana nin gumeysidooyaan le wal kasta manin ogol yang iyo le wal kasta isku ogol yang 4.5 had nidehan haddana
onena mai embahang na ena hagaine ne ne sio iya embahang na wai hagaine na ne sio embahang na mai ina fourth above or bonte 5 ne do diar mang ano mel kasto on look to hostia ne geli ayan so mari look to hostia ne geli an diar mang ano ina on hagaine ne ne sio ahmed mudowe ne hagaine ne sio ya embahang na abdullahi farmajo ne hagaine ne sio embahang na dat kadang ne hagaine ne sio ya embahang na wai on ina on look to hostia ne geli o me ono sagal gawala degan bantu hadi ono ena sagal ya gawala degan sagal kai ne gawala ina ne sio diarang ena hadi ono bantu ena ma ina ono luk hosti ena ne galio diar mang ena wahaine ne sio wa rabne sagal kai ne gawal ne sio ya ambahang no ono ena luk hosti ono ne galio me somali na hagaine ne sio yang somali luk hosti ene galiyang somali ne diwang mel kastiyole no diwoyang hadun enta no diwoyang kastay mel kastiyo no diwoyang somali yole ne diwoyang way uno ha aduna mai embahang ne uno somali ina hagaine ne siyang hai aduna sin salami boy tumne afarti kas sasang ko bahi entai ko sodo wae mariam nuro new york Buffalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh akhyar tantinus ko koyti. Magaalay mayda dehe Maryam Noor Mohammed. Mayna ko socode ko koy Buffalo New York ya. Mayna antu koy dibaatada maanta anaga no haysta Soomaaliya ina una ka hadalno. Adun weynaha may ku codsadaan anagu ah Somali bantu anaka ana shanta shambara mayna ka degane Soomaaliya sagaal gobol qas ahan shanta shambara may degase saddex gobol jamama jilib buale may ku codsadaan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Maiko otsude markii aad meel iskoraayti balan qaadiyada balantii aad qaadina ma oofine Soomaali bantu wala san hayta ma jirta hada duun weyna may ku otsadaana ilna anaga xuquuqdayna nanasiyo aya ku otsadaana aduun weyna ina xuquuqdayna nanasiyo dawladda oo xuquuqda aadanaha may ku otsadaana ina una walna nin ka gabado oo nanasiyo haqayna waayo uno dad dhibaataysan yahay ayna dad ooreeyto maanta oo rafaadsan oo la diliyo la dhacyo ana anaga geel ma qabna anaga loo ma qabna anaga eri ma qabna anaga geed kaayna amba geed kaayna leemo iyo eragneenay qay geelna neenay marka geed kaayna amba banano dilooy bad geedki banano dilooy nanasa baraka in sarooro in leemay sagalne wadanka mareekanka USA dadka uno no dambeyn ila hadda dibkas ka jiran hadda adun weynaa may ku codsadaan in xaquuqdayna nanasiyo aya ku codsadaan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Axmed Midoobe may seen karabna in xaquuqdayna uno nasiidan may dadna in ilmana in koba aseen ilmana in iskool dhigadan maqul ma maskaxda diidayta dad wiiga atan dad dawladda atan kanagada akhligan kanagada anaga ina gabdhahay dar dhaga anaga gabdhahay ina dar dhaga ragayna masquul godan diyaar mangeeno Soomaaliya uu iska lana uu ka dhalani jinwaba uu iska lana shanta shambara qasaan Soomaar bantu shanta shambara iyo iska lata uu geelkan ma dhocoyno geel daday ma dhacna xool daday ma dhacna dadna ma dilna wa uneen noo tumudo inaan noo dadareero nana dha 4.5 atan bina aadin ko ilaahay la isla uumi inay san kala saarta ma eh marka ma yeesin ka baahanna ahmed madoobe iyo maxamed abdullahi farmaajo dawladda hadda dhisanta una ma inay ka jirta lama hal hay laba hal wasiir oo magaar saar weeyo naftiyo magaar saar absudoo iyo absudoo naftiyo ba naftiyo absudoo yaa anta soo hilwaan agoratan wasiirka oo na to kulumaysaga wasiirka beeraha wasiirka oo meedhaha us lugleerka wasiirka oo cirkay dhulka walkasta isaga naga tan una maynin hisaabtan way hada una maynin hisaabtan nu duugtana una dad duugumo ma eena dad duugumo ma eena soo jeedne hadaa habad dooq dadka galay inu geeg diyaar leena walkasta diyaar agar mayan baahna in xaquuqdayna nanasiyo haqooqdaani diyaaran ana hadduun ana Soomaali bantu
diyaarameen ana in haqaansiyo may koosadaana adduun weynaha dawladda oo doodo xaqooda aadanaha ina maanta xaqooda ina nasiido saasan sabanaanbani saasan inta isku kooyni fadlan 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 maxamed abdullahi farmaajo raganimi ku waranti markaa tuugsadaayti raganimi ku waranti ragnimada aad ku waranti ku soo bax dadka garbooga roogan ka absato maya ilaaha ka dilay ilaahana ku noolee aadana mana ka dil kara mana ka noolee kara raganimi ku waranti buffalo new york isla deganaani aada ilbooga buffalo roogan maalinta ahmiinka aad shirta nin gaabadaayti aadna ka jiray anaga marya nuur maxamed ee fadhiyaay raganimi ku waranti raganimada ku soo bax aada iyoonayto axmed madow un ciidankii meel ka jir dhible qaba dhaloogayna aseeyo way naagahayna dhara dhagooyan ragaayna maskuula godoy maay may jir may siin ka hadlayni isla dagooyne dad islaanga ana ummadana maxamed isla ana marka may unbaahanna adduun weynaha ina xaquuqdayna nonoosiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun magacay may la dhehe xaliima cali aadan li'inka sow xaliima cali oo kawundi afyahenka beesha miyaawo united states in america marka dhibkii may ku kooda fadooye oo africa soomaaliya oo ka haaye shanti shan bara aruurtooda raggooda nimaho naagahooda in canag ka waram mayun baahiya farmaaja dowladnimada aada dhisti may ka dhisti united states iyo laakiin ku sidii wana ka bati qolkina may inku bati ina aada shanti shan bara aada wal anqabato soomaaliya dhan in aada geega nin walba ninkii xaquuq ka leh in aada siido xaquuq yasan bandhigto weel wayti soomaaliya jareerta oo degaayana jibada hoos amba jibada dhexe may qabad siidii una qabateen oo calanka bax karaayna soomaaliya shanti shambara oo degaayana jibada dhexe jibada hoos maxamed nuur farmaaja ciidan iyo ninka jara oo xaquuqtii oo ugu doodayeena shanti shambara marka may siin koosadee may siin koosadee hidhiwaan may ka lena soomaaliya laba hidhiwaan oo eyana maqaarsaar aan ku kood karayne xaquuqta ibna aadan nimada oo shanti shambara marka may fadooyna ina xaquuqta inana ninsa bandhigo xagga inana ninsa bandhigo aruurtayna oo hadda oo iskoolan gabayne ina xuriya la siyo iskoolan furo wax dhan ina laan qabado ona adduun weynaha dhan united states ina shanti shambara garab ni siyoona taageer ni siyoona xaquuqtayna ti ibna aadannimada naninsa saaro iyo unbaahinna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka mayra waaye ina kusoo dhawaayo suldaanka beesha reer minyasa suldaan maxamed nuur kalaamuddiin maxamed nuur gaduudow suldaanka beesha reer minyasa kusoo dhawaaw assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan siinsalaami madaxda sharaftalaasa qeybladii hafladda sida suldaamada guddoomiyayaasha maamooyinka dhammaantiina siinsalaami assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu khaasatan ay salaami maamooyinka sida quruxda leh hafladanka qaadeena oo waqtigan ku dhumiyeena ilaa cadee soo nirroogana lmawjooda noo sadaafana cad iyo waddanka mahadsanyeena intii korku koyti ayagana oo hafladda xiisaweyta ayagana madaxda sharafta leh si khaasatan aadan salaami bacdusalaan may rabe lama qodob ku kooda ilan qodobo dhan hortay la ku koodi
markii hore aniga magacayga waxa weeye Maxamed Nuur Kalaamuddin Suldaanka Manyasa oo na ku kooy San Luis Missouri marka may meel ka sheego rabe markii la dhaho Soomaali Bantu ama Soomaali may degayna macnaha sagaalka gobol haddigoona marka stay yani macnaha Soomaali saka naqadaas ama saka naqadaas ama Soomaali Bantu ha wa in markii hore wadanka in aad aan marto sleep gumeysi tan labaad wadanka inaad difaado tan saddexaad wadanka inaad aan dalato intii baan nagaana wadanka aan dalin Soomaali Bantu amna nikase aan islaam na umarni gumeysi Italiyaniga intaas oo boqol kun qof aad ninka dhimitid caalamku na ogyaa Ingiriiska na ogyaa Italiyaniga na ogyaa in anaga wadanka aan dalin islaam umarni khaasatan hadana digaalada 77 wadanka difaacni intaas oo kun ninka dhimitid oo Soomaali Bantu ah ama shan shanbar ah inta dagaali mayni ma lahayna waa general magawayne ma lahayna gudoomiye ka yang ma hayna madaxweyne ku gaang ma hayna madaxweyne ma nagane way isla ma nagane intaas dibaatan aan marnay islaam la samarnay wadanka na difaacni wal hawq il hadda dadka kaasina male khaasatan hadda waqtigan hada la rooge dibaatadan haystadina ma ninka dhidi dil iyo dhac oo dhid la raasay wan lahayna ninka dilo dilo mid haa usku wadiisa wan lahayna mid haa wadiisa wan lahayna dibaatadan hadina safo sari taas may ka codsadaan caalamka oo anagu ah Soomaali Bantu khaasatan shan shanbar oo dagaal gobolka Jibooyinka ina si khaasatan lan arago dadka shan shanbar oo dagaal Jibooyinka dhibaatada mamlaka haysta caruurtiyo iyo ilmoojo indhargaratadiyo mamooyinko gabdhoojo wiilishiyo dhamaantii dhibaato fara badan ka haye oo caalamku nan ka istiroo macna taas may ka codsadaan caalamka ina si gaar ahaan lan arago madaxweyne ma indira farmin farang madaxweyne Maxamed Mudane farmaajo oo dhibaatooyinka astagna balanta mamlaka qaadi oo dhahay niminkaas oo taxan isla saaray ilaa xadmay wal haddii ku buuqida male ninki madaxweyna ahaay madaxweyna Jubaland Maxamed Madobe walaalkay adina Adkin Salaami ma sha Allah aadamka maasinta labada qof meel ninka hayte laakiin man qalimaan wax yaaba meesha la kasti dadkas wal nin qaliba macna hadii anaga Soomaali Bantu ana oo amro ana shanta shambaro marka aalamka ma in sheegane wali haddii ka dambeey anaga dad saaxiib macno dad sakahi ana dad taxsan doodow ana annaga maamooyinka aanu gabdhahaynu wiilishaan iska xirigna dhamaan siyaasintayno dad haddii ka saahida u micno wali haddii ka dambeey in aan doodano caalamka in sheegano ama shaamta national ururka igaad federaalka dhamaan annagu isku duubigna marka taas aan sheegana insha Allah waxaan war haddii la bilaawidi koob malama mee wal dareer doona wa insha Allah biin la taala karim adii ilaahay raali ka naqado marka si salaami dhamaantina assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh wa billahi tawfiq sultan muhammad nur kalaamuddin oo ku kooy San Luis Missouri marka may rawaay sultanka beesha reer mayao in aan tii kasoo dhawaayo abdulkadir awoni juma sultanka beesha reer mayao kusoo dhawaaw alaamada midowda karoogso alaamada midowda koona sa kamerada na fiiri dadka dhiniga ma fiiri kamerada assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ana magay abdulqadir awoni jumam kenya leeda sultanki hermayaa way kastay marka hadal anaga hadda mahagaaji karo sidaan nan oo baadi alxamdulillaah xamiin horad le ambalaas la qaadiya ay marka iido ay tahdana jisi im hada siin ka haya hafladan maanta anta la ka dhiki ku faraxsanna wana namay siin ka marka siin farame mayao majindo manyasa milima makua mayao mayday awnya go kusumitela jatat namu atat
mzungu je ba chile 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 chungu je jigele lebeta nandala ma popopo nomo pesa popopo ache mandala pata iche takunule mandela yaani maiwa mzungu je kikajo ba chile chile chungu je jigele lebeta nandala ma popopo nomo pesa popopo ache mandala pata iche. Ha, mai kelas hatin singkla mai. Lisimba ni kalem eche. Lisimba ni kalem eche. Ningam kunile mkwala. Mkaba chime naranje kundangu na kulumi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey, mesha ina kusolowayo. Sultanka Beşerer Maji Sultanka Beşerer Majindo Ali Kasim Kero Ali Kasim Kero. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana magare mel de yani Ali Kasim Kero Kamis ya li de way gadomiyaha an Sultanka Majindo may na ko koy hada hadir kan en Boston ya ko koy may na koy haflada ya ko koy en markin horeyti ay salaame dadki haflada qaban qaabiyan iyo maamoyinka en dheeral garatirada ulmaawdiinka iyo wahi lamid ah meesh sinig dhowa aad iyo aad ma tan markin horeyti en maanta may ko koy ne meela ma anaha walla dahaw o ya ani dip o so jirey nga yang ko ni mana dip kas na may kasab sa nyama ana o dad lo og yo on la akon sa nyo o ka dalada awo ya yo na badi illa tada ufa ko o krogan ya may la da ya ani 4.5 walla daw 4.5 bonaka may adegane en jubada hose jubada dehe tas tollu wadiyuma tollu wadiyuma tollu haddo ala muhammadu ma man ni gari magar hose tul kan ni gari way haddin ni gari anakan ma anaha halaha may sugayne inni walagi no haqiqti ne lano inni yan ni siyaw sasa sugayne way madina tas an anaka dad kai ka jarma aha juboyin ka degane on eh sadda boqol iyo toddobaatan iyo shan tuuli deegaanon siin kanaga haddana maana sadda boqol iyo toddobaatan iyo shan tuuli deegaane oo yaani jubada hoose iyo jubada dhexe ba qayn dir hadda markii koowaad lamaad saddexaad oqol ay indire yaani gadoomiyaha madaxweynaha Abdullahi Farmaajo boqolkii boqol mahadsanta aan may u baahnaa yaani wahi xaquuq aanu kalena oo xaquuq aanu kalena dalkaana inaan sidoo taas ayaan kiin qodsadaan markii horeeti mar labaad ay indir haddana aan ninka la dhahaw wasiir wasaaraha maxamed alqeerimi la dhahaw in raasa usna ninka sa baaqa indir oo sir in xaquuqtaana hasan alqeere ina yaani xaquuqtaana inaan siyo ya ta sa ka dira usun ka do an guzuro zara tisa dahad gadomiya barlamanka la dahaw ninka an jowarey asaga namay ko otode maaraha si sharaf iyo nadaam eh boqolki boqol salaame salaanga dira markin horeeti ki salaami salaanta muslimka iska salaame aan ka salaami assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aadi aada an making diga hadii una ana dad deegaan ay oo deegaano jubooyinka dad deegaan hadii ana may maalantaan kiin ku atsuna in xaqooqtaana si nabad gali sharaf iyo nidaam nabad gali ahaan inaan oo sida saasa ka kiin ku atsadaan way an wana kana may aanada dad kala sheega oo ama xaqooqtaas ko doodo beelaha shanta shambar yana dad kaay ka jirba aha
xuquuqtaasna ma ahana to hadal la jujuub kara ma dhulka la gali kara hadda hadii dhulka jiraayti diyaar aan aan hadu hoogtaan inaan siidan shuba si ka dhani shubta adis si ka dhani si waaytan afkaani furni way hadii aan islaagna ma jirto ama darasna ma jirto ama walaalna ma jirto may siin ko sadaane si islaagna madi in xuquuqtaan siidan saasa siin ko otadaan hadii ilaahay naamdo aan ama ogaada seena anti anti rogto o shanta shambara neka sabana ini ahado an ini yaani walaalahan dibka ka jiraan ini diyaar aan nagano an sidii o yaani ila haajono ama waqti oo saka saar lahayni saas aan baahan saas iyo nabad galiyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ninkan kooday waa beesha majinda sultan ali qasim kero aadi aad ayaan mahadsanta sultaanka beesha reer majindo ali qasim kero marka intay ka soo dhawaaye sultaanka beesha reer nyika iyo munyamwezi abdo jelani salama sultaanka beesha reer nyika iyo munyamwezi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أي سلام يا دادوينة حكونول ميشان يا دادوينة حكونول ودنك سوماليا أولدن مركا أوكي مركا مانتا بلشبينتان مينكا باقوي ina oo ani eya suldaanka manyika imanyamezi magaaga ila daw abdow jeelani salama lankasaw suldaanga ame marka ay kale salaamo ee madaxweyne hayno Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo ahmed madobe marka anagoo ina baaqan sajeediyo ina shanta shambara na maiko koobanta himno in badan malso koob karo laakiin hadda may ku sugugna shan qaybood majindo manyamesi iyo manyika miyawa iyo minyasa iyo mukuwa iyo milima dibaatada badati mayna ka badati haqbano maqanya anago ena somali bantu oo somalidna kamid ena shambarada marka gobolooyin badan na kalena Soomaaliya malso koob karo sagaal gobol way hadda saddex gobol le ka sheekoyayne oo shambarada degaaso dabcan mayleya baaqan ay indiroe dadweynaha ku nool yaan Soomaaliya mad oo 77 ila 60 ila 77 ila hadda oo lugnani fuule idin sagalni walkasta sagalni idin lima meel kasta warshadooyin walkasta ka shaqeyni idimada badda wal dhanaadi laakin hadda xuquuqnin in haa ba majiro ba waxbarasho la'aan beerogayno oo deegankayno la haysadee lagu tumudo marka taasna ma in arage macnaha dhibaatadas ina oo dadka oo madaxda ku lug leena hadda meelan roogneena waxa way dhee dibadda way adi meel oo la ka dacwooda way anagoo dacwo han dirsane oo wal kasta han codsane ma in baahinna ina oo dadkayno muslim isleena walkasta isleena ina oo iyo walniin qabadoona baaqan marka anigu hon ka dheeradayne hadal kasto hortay la koodi marka sidaas ii nabadgelyo ee amaana la amaana rasuul oo hidaha ee dhaqanka soo bandhigeen ujeedadii shirkan lanku kooy beelaha reer shambare dhaqankoodi danahoodi mid gaar iyo mid guud oo lanka tashaday wax allaale wahi isin shalay ilaa xalay isin shir ee deertin go'aankiisoo ka bahi waa go'aankii ana dheegi go'aamadaas wixii oo wax ku ool e oo beeshan aan baahanto danta guud iyo danta gaar dheegi dhanka federaalka anagoo ku socda dhanka maamul goboleedka Jubbaland anagoo siinka metelay siinkana meteloy fariintin qaade wax shaki ka jirtana ma jirto wax walba harka jirna ma jirto anaga magaca madaxweynaha Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ka hadalaw
may siinka bishaareeye haddii in sin etaan Soomaali bantu gaar ahaan beelaha reer Shambare maamulka Jubbaland isaga la tan maamulka Jubbaland isaga la tan laakiin wali filayteng maka aragna wala siinka bilaawdi ila wali filayteng maka aragna shucuurta dareenka isin qabtan kullugaynana si la qabna hatta madaxweyne Axmed Mudow si la qabay dareenkan isin qabtan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam may aqoonsinye ogsinye irsinye ilaahayna marqaati ka ay beelaha reer Shambare Kismaayo Ruugan Soomaali Ruugan inna beelaha reer Shambare iyo reer Mashuunguru Jubbooyinka degayna ogye marna malkiyaawo ina afje halaas lugu waayo marna malkuwaayo ina usu dhoxo reer Shambare aaway hadii dibid roogtagna siin ogye hadii dalku roogtagna siin ogye dad la ogii laakiin iska tashida midnimadan haddii isan inta ka bilaawteen wada shaqeyntan wada jirkan isku warheentan dalki iyo dadki siin baahanyaan wahi walbaredina dalka sondira wahi dhaqaale leena maalka gashada dalka maal gashada dadkan walka tara agooma jiran garooba jiran waayeela jiran dadkan way dadki isinka saayteen dadki isin aan heweli hewel masiin dhaaw baraka ajir eelongoda iskuul on suubiya isbitaal wali suubi kartan suubiya daaw wali sheen kartan sheena wali intii uu Kismaayo roogayni ga an gardar ka dhimidina sabar sha Allah nasiyo wali ga an kama ka dhimidina sabar sha Allah nasiyo wahi maqtas la dhibina la qaadadi raali keen wahi maqtas lan qaadanana ina uu diyaar ngayn ina uu qaadano maga abeelaha Shambare wali dhimidi wali daawo ami diyaarna maamulka Jubbaland ma yeng ay waxa soo dhang ina gogol la galo wajiga reer Shambare inta soo qabiil iyo et reer Mashuunguru wali ga an deerti gardar ka deerti wali kama ka deerib maamulka Jubbaland may diyaar ngay ina saas iyo si lama dayna wada shaqeyntaas iyo intay soo dhawaanshahaas iyo isku warheentaas ay diyaaras ilay odayaashiina reer Shambare sida Mareykanka isan inka agaasintan sida in isku warhaaytan beelaha reer Shambare Kismaayo ku jiran kuwar haya warka mabadiyow barnaamijkan geegmay ahay barnaamij dhaqameed aad ma in ka faraxsinye sidii son bandhigteen hidaha iyo dhaqanka aan mar hore aan iloobi Hassan Weliyo kase dhagahlay iyo Hagar Dheer wali isla wadaayni ay kase hal mar le ka heri aan Hassan Weliyo Hassan Weliyo hal mar le ka heri markii uu siiday 22 la aruuriyoy dadkii kalga antiyo gadaal gadaal nagati anina number 1 ana dibi isan kullugo may indi way sinta yarka red bulsho ka helbado kariin ebo wili ja wajje hesan delna besada dibi may lisin ku way sinyi dai dadka dhata sa oo taa tilmaami hogo isgaabi ana duway wa ko agar dheer hafid dibi wa nga ayti gurbaano hosti oo roga meega mar gurbaan do way lo or reebayan famtan male ilaahi markas ii hogamiya meeli oo hogamiya oo hogami sidii aan hadda in dareere dhaganka ee ay iyo ilaahi in waday marka hadal badan wal mataraw odayaashiina sariiriya Kismaayo may iska deyna inaan agaasigno odayaashi beelaha reer Shambare qabiil walba ina account furado ina iska filanaan shideero ina iska warhaayo kika dhimadooy kika dirin kika daawo ami iska warhaayo beelaha mayaawe account furadeen hal account na reer Shambare ka dhahayta mayaawe 12 million ee beel sheedhatiya Kismaayo untii in roogto ku soo aruursito 5 milyan la karo beersha account reer Shambare ha ku shubto qaadadan reer Mayaaw reer Manyasna sidaas oo kale 20 milyan hadii isan hatan halan shilin Soomaali 5 milyan beersha accountadi reer Shambare ku shuba wali kale isan la tan accountadi reer Manyasa gaarka ku shubada qaadadan reer Manyasa reer me magasho reer Majindo iyo reer Milima iyo reer Manyika
markii dambe may soo batay barnaamijkii asaga ahaay mid muuqdo la kariyaaqi dadka naftadiyo dareemayn ina dadeen oo wali dib deerona li xisaabtama karan walaagi iyo dib deersiyagna dad la kale xisaabtama karo google lanka gal kar ina dad ayan dareemayn laakin shal daatsanaanta iyo isku warhayn la'aanta dad malka nagadaw aqoon hadii la bardo waa ina dhaqaale la helaa lamadana isla socdaan haddii aqoon iyo dhaqaale la helaa waa ina dal iyo deegan la helaadan dal iyo deegan lan iyo dad lan aqoon iyo dhaqaale waa ina ka darna maamulka smarta ma ka eena jubalan dhologi wal baradan gabdhaha iyo wiilashan halso diro deegankiina idinka siin sugooyan tuul wal bisanga maamuladaasan isna la siin karo ayay ka fikira kooya idinko mas'uuliyin etano yaani assessment iyo haqiiq raadis etan bal kooya ani in kooya kismaayo kooya dalkun kooya madaxweyne ahmed madow ani siin horjeeye idinko wali konsaan qabtan wadanna sheena idinko hormar wadanna sheena li xisaabtan isinko wadanna sheena madaxweyni hayti halnugo hal nin le odka in hambaarsanay dhaasana halkas nin adayayni dhaasana ninkas unu dayaynin ki unu soo dirsinaya ahay laakiin ogaa unu ad madaxweyni nin ate kili hisaabtamaan intan sani hayaytay walaagi uu noo magayni koofadaan isee ku wayni hadii ilid uu noo soo noos laabuntona gardaradii gaadaan hadii uu sagaalo ka laabuntona gardaradii sagaadade marka raalana ahada hadalka hadii siinka badi eedanka mahadsantan nan walba safar dheer ku kooyna ka mahadsanye dawladda federaalka wahi fursad soo ka bato ilbaab kasti garaane tusaali siin tusiye wasaaradii uu seeno garaano may dhahane wasaaradda hata ala gaasima minin roog wasiirki fagdho fufudlaado may dhahay hal qofood ii keen ay jeey markaan mahay nan jirib ndalade mahay nan shambar ang dalade na mahay nin aqoon leena mahay garwaato garaf male jaran jar dul ko hoosa la ka bilaabe tag takeenje madaga lan ka dege fadi federaalka an siin metelooy maamulku goboleedka jubbalang na siin metelooy hadde an markii ilbaabka garaa oo heeday dadkii ko ogi raaw maahin an shaleeday anaba dareer oo ismay indho hooy dadka weeg wal markii an waakali doon an ay raaw heewal waa umar saleemal weeg ko intay kamsuuma waato jilib waato makalango waato madoka waato kalanje waato kamdande waato mashemba waato kumbareera waato chomey waato garasey waato kulo waato gar waato galab male marka insha Allah ta'ala raalani in ka hada hadalkeenta ku sugnaanude safar salaam nan walba safar ka dheer ku koo ilaahay ne wata kanago dhamaan reer america dadkayga meel ala meeli roogtan siin salaami salaanti isin ka saasan i afki isin ka saasan i igaarki isin ka saasan siin salaami wa billahi tawfiq salaam aleikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh may rawaay intina ka soo dhowaayo oo shirkin isu gunaanudo ee gadoomiyaha guud beelaha shanta shambara abdurrahman wuliyo ibrahim abdurrahman wuliyo ibrahim ku soo dhowaaw dhamaantan sin salaami mar hore ba hadali hada marka shirkas gabagabeyno rabna hadii ilaahay dhaho wafood meeshan ka saqayb gali mar hore sin salaami hadana mar lamaad sin kanage sida suldaanada beelaha shanta shambara oo gadaalay fadhiyaan gudoomiyaha beelaha shanta shambara gudoomiyaha barlamaanka beelaha shanta shambara gudoomiyaha gudoomiyaha ama kal gudiga dastuurka beelaha shanta shambara iyo gudiga dastuurka beelaha shanta shambara iyo gudool golaha barlamaanka beesha shambara golaha fulinta iyo dhamaan maamulada hoose ee beelaha shanta shambara maamooyinka dhalinyarada gabdhaha ee dhamaanta maysiin leey assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka shirki intii ka qayb gali dhamaantan aad iyo aad ayaan ka mahadsantaan may suubiyaan hadii ilaahay indiin in shirki si gaba gabeeyno maadaama dadka meel koo dheer ka shalkooyeen oo dadka qaarsho maana tikit show maana ku goosan galabtan in nagadan oo lama bir meelan ku sugnaayeen
oo shirkiina ku ahaay lama maalmood taariikhda 30 ahay tii oo shalay sabtiga ahay oo shirkaas ka saabsanaay wada tashiga round table ahay ama kuraas oo miiska fadhiyay ilaa halay socday iyo maanta oo bandhig ahay ama banaanbaxga ahay marka sidaas dartii shirkaan sidaas siyaasiyinka gabagabowe dhamaan intii sanu dhaweeytii oo reer Ohio Columbus dhamaantan aad iyo aad yasiinka mahadnaqe hadii aan ay gudoomiyaha guud ee beelaha shanta shambara dhamaan siin salaami shirkaynana sidaas yaan in ka hirin hadii ilaahay indiidna shaqo wanaagsan shaqo waan wixii saacadan ka bilaawado may diyaar aan ah odayaasha ulumada dhamaan meeshan ku sugan wixii saacadan ka bilaaw may diyaar aan ah wixii xaqooqda shanta shambara ee inuu ku shaqeeyo hadii ilaahay indiidna dhamaantan salaamantan assalaamu alaykum iyo SNTV iyo dhamaan beelaha shanta shambara oo ruugan wadanka gaar ahaan Afrika Soomaaliya Kenya iyo meel kasta adduunka daaladas roogan shanta shambar sidaas iyo shirka ka gabagabeeyay hadii ilaahay indiidna dhamaan siin salaami assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh iska hirnaan suubiya meel kasta bisan roogtan iska hirnaada shanta shambar meel kasta roogtas ka hirnaato ki Afrika roog iyo ki America roog dhamaantan hal af ahaada assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh I'm gonna go
Thank you.